sodohyaasha gurigooda ha joogaan. gabdhuhuna waa inay ilaahay uga baqaan hooyooyinka. ninkan adigu ma aadan soo dhalin, uurna ma aadan ku soo qaadin, ma aadan soo korin, ma aadan soo nuujin, markuu dhibka badnaa oo kaadi iyo xaar ahaa ma aadan adigu kuma soo rafaadin, isagoo weyn oo barafuun le baad aragtay. hooyadiis marka waa inaad ilaahay uga baqdaa oo ilaahay uga cabsataa oo aadan ku dirin oo aadan ka goyn. maxaa yeelay haddaa adigu saas samayso gabaryaha, adigana carruurtaada saa kugu samaynaysa. hadaad ninkan hooyadiis iyo aabbiis ka goyso, adigana carruurtaada kaa goynaysa. gabadhaas waxay samaysay marka, waxay tiri hooyadaa baa isixirtay, hooyadaa baa maaragtay waxaas iyo waxaas nagu samaysay. hooyadiis bay ku taagnaatay. islaantiina waxay leedahay war waxaas anigu maanan samayn. nin sheekho marka imaam masjiday u yimaadeen oo wuxuu yidhi waxaa ii yimi ninkii iyo walaalkiisoo ka weyn, waxay leeyihiin na kala xukun. marka islaantiina waa calacalaysaayo duqdii maamadu waxay leedahay war anigu waxaa maanan samayn, maanan ku sixrin. gabadhii waxay tiri yani wiilka xaaskiisii meel aan kacbada ahayn oo dhaartaada aan ku aqbalaya ma jirto. kacbadana gey ha ku dhaarato halkaa, hadday ku dhaarato halkaasaan kaga haray. meeshii baa la tegey, kacbadii baa la tegey. hooyo oo haddana dulman, bal ka waran adig. waxay noqotay marka meeshii markay ku dhaaratay inay ilaahay u tadarrucdo dulmiga ay ku samaynayaan wiilkeeda iyo xaaskiisa. wuxuu leeyahay wiilkii weynaa oo hooyadiis isagu kaxeeyey oo soo celiyey, markaanu kacbadii ka soo noqonnay oo aan maamadiina meel aniga soo qaaday, gaari soo saaray, ninkii iyo walaalkay iyo xaaskiisiina gaari kale ay fuuleen. magaaladii kale markaanu nimo soo noqonnay, waxaan maqalnay intay jidka soo socdeen in gaarigii la gadoomay meesha ay ku dhinteen. magaaladii kale markaanu nimo soo noqonnay, waxaan maqalnay intay jidka soo socdeen in gaarigii la gadoomay meesha ay ku dhinteen. waa wiilkii iyo xaaskiisii. dad hooyadood nooshahay oo aan fursada ka faa'iidaysanayn. wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, kiini hooyo leh maanta ee aan ka faa'iidaysanayn maalin buu ka shallaynay. kiini hooyo leh ama tiini hooyo qabta ee aan ka faa'iidaysanayn maalin buu ka qoomamaynaya. hooyada marka la waayo agoonnimo lagama weynaado. haddaad 40 jirtay iyo haddaad 50 jirtay oo hooyadaa tagto oo aanay kula joogin, agoon baad noqonaysaa. nacam, agoon baad noqonaysaa. waayo ajarkii kuu socday iyo khayrkii iyo ducadii ayaa kaa go-aysa. dadka fursadda haysta waxaan leeyahay fursadda iyo iska dayicin. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay cuquubooyinka ugu daran inuu ilaahay soo hormariyo adduunka tii aakhiro iyadoo kuu dhimo waxaa ka mid a cuquuqulwaalideynka. macnaa waxa weeye marka waalidiintii markaaad ciyaalkaaga iyo dadkaaga iyo xaaskaaga waxaad ka hormariso oo iyaga saad doonto u raalligelayso, iyagana aadan raalligelintooda raadin ama isku dayin, ilmahaaga adigana kaa jaraya adduunka intaan aakhire la gaarin.